كسو دوادا داو ديال وراركي ودن بي صماليا قدو بدا داون دون تا نوحا كاميدا قدوم يكو حوغين كالغولها الشعب كا سعديو سمتر او داركو مرتين اي انسيحين دون تو شرعيغا جنسيغا اي علي ياري علي او حلك كوري جيي قدوم يبوه او دوان حلكاسي او امغا عابي مدحوينها صماليا قدو بدا اي اقار كالي او فافاسان اي داو ديال موقال كان كداون دون تان هدي انو عصوب تهي نوصو بير او چانل كان سبسكرايب سار سي ادوغا من نقطو ساحي بدا هلو وررك آنو هالكان سو جلنو اينو كوب اللونة داو ضيال قدوميو كحوغين ككوبا دي قولها الشعب كاحلبان سعديو ياسين سمتر ايا ويرر افكا كوقا دي علوما دا صماليات حلي اي كقيب جلي سي كولا لغا الرنسان اي دوريد دا حقوق دا هاوينكا حلبان سعديو ايا شيكتين هاوينكا صماليات اي لكل مان حد قدوبيو جوكتا اسلامر كاسين علوما الدينكا اي كلا كل ماان هان جبادو انتو دا بادان لبات جوكتن اي كو قبان حلبانة سعديو اي واعد كو مرتين مقدشو اي كتاقي دونتو هادي اي كو قولد الرئيساتو ان بارلمان كو صماليا او ميل مريو شرعيغا جنسيغا كاسي او دفاعي دونو جبدها حد قدوب كاللغو سماين ايو سيدا اي هادل كو ديكتاي شرعيغا سعديو ياسين سمتر اي وولو لين اي سو اي اه ميد بارلمان كي هوري اي تبناد اي ديدين ان لا انسيحيو ما داما شرعيغاسي او كجرو ارمكا سوهر جودو دين تا اسلام كا اي قوم اللود نمدا حقوق دا هوين كا ان اي او دودو اي شاكتاي ان اي ديرد دا كساري دونتو سيدي لو انسيحن لها شرعيغاسي حلبانات سعديو وحاي تلمامتين حلقان هوين كا سوماليات اوود بدن اي كدح ليهين دولد دا سيدو كلنا تاسي يدو لغا دولو يو حقوق دو دا اي سو دعسان دوران لغونا دادالي دونو ان شرعيغاسي بارلمان كا او ميل مريو غالا لو دوانيا والوذا غالوبيا انكارتو ايدن كا ايدن حيسطا اي لاها اينا كباق الاهي مكباق ايسان شرعيغا غالا دا اسلاادينا ننوحا جوغا جوغا كندا انتو ايسو استاغي ميلو بي كجرتا وحو جوغا ودن شرعي اه او كندا يانا سفارد دو دي وحي كتالا كان إنجليز كإيجاسو هنجبايا أو داي قعانتا لقدرنا شرعبو هايستا سفارة دي سينا وحي كتالا إنجليز أنا هارت مدبار بابلان إنان قادو نينك إسكودة يا أنيغانا إسكابلابو نينك إسكودة إنو أنيغا براه بلشودة نوغا هنجبو أو دبادة جوغا وحو آميسان يهي شرعيغا أو هايستا إنو كوباد بادية أساقو قبادي سي أما قبادي ولاشي سهيد أما قبادي لطلات الله كفصدي أو ربا إنو مرسار صابتا أيغا برنانكا كو كفصدا waxa ogtihiin mareykanka ha ahaato oo yurub ha ahaato ragga u xiran oo gabdha qabsaday timiin oo ka baday inta hooyo single mother waxa ka tagay waa rag ma aha ani inta fiican ragga aan wax ka sheegaa inta sodon iyo koow sano ina baabiinay anaga qori gabar haysata ma jirto gabar wax kufsatana ma jirto gabar sharci ku xad gudubtana ma jirto waxa sidaa sameynaya waa rag laakiin aniga waxa aan dacwo ka ah oo rabaa nimanka dibadda jooga oo baraha bulshada soo fariista oo hebel iyo hebel la dhahay oo qof kasta la helay isagoo passport Swedish haysta Norwich haysta Danish haysta Mareykan haysta Australian haysta inuu iiga soo hanjab halka asagoo moog in safaaradiisa ay ku taalo Muqdisho ala safaaradaada Muqdisho ku taalo anii ma dhaaran kartaa wallahi baydan cid u soo dhaaran karin inaydan cid u soo hanjabi karin al-shabaabna inaydan ku soo garab siin karin kuwa waxa arkaysa wariyaal isku sheegaya oo dhahaya maanta waxa hebelowgii ay dad ku laayeen khawaarijtii ayuu bombooninaya feeri meydkii wuxuu soo dhigaya askartii iyo ciyaaladeenii markaasuu wuxuu rabaa inuu dibaddii marka uu ku badbaado wallahi aan ku badbaadayna adigan waxa ogaataan nimanka aniga wax kale ma dhahayo qodobkan wuxuu soconaya ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan in gabar la fuulay uu aayad ma igu soo dariilin karaa ani soomaali ay hal waxba rabaa inaan maanta weligay gabar uma doodin kufsiga soo dhex galayaan waa bilaabay waana dhamaystiraya ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta waxaan rabaa sharciga in lagu ansixiyo maalin walba waxa la dhahaa maxaa la dhahaa gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa sakiya ka hadashay maxaan ku falayaa lesbian bit
أنا بنينو باهن وراي بين هيسكشيدني بنت أشيغي سيد هاو شيغ أما وذات شيغ أرطة تضبعتن إيلا بدي فرقاء النبي عليه السلام سيد دين تلقو شيغ هدي الوجرة نيمك الشيخ يلا شيغان يا شيخ موضاها شيخ واحا أنك أني بدبادية أو الشباب كي يجعليا شيخ واحا نواقع أن أنك شرعي يقول دور إسلام أنا أرطة أفر يطبانك يبقلك قرآنك وحو قبه أيام قباني وحكا لنا مرة بقى. وحن بلن قاضي يا شرعي قان إنا بارلمان كو قديسا وكو سمينو قدقي حير هوسات كان لاتشوغا قبادة حقوقي سا والي قطرطا أنك قبدها أيجا إسليدا ما أوغي ما أنت اللي بقب دوضو قدقي يا حيسنا قدقي أرمها بالشدة أو بارلمان كا قبر باها أو ولعاد آد أكتفوه حقوق الإنسان كان حل ما ندى إنتي صومالي أو ددكو أوا أكتف سبا يا حي أنك ميد با إدين شيغينا كتاب كا قبدها صوماليات با إلالية iyagaan lagu xad gudbaa anaga kitaabkii haysana la ilaha illa allah muhammad rasuulullah leeyba lagu xad gudbaa gabdhii la fuulaya oo gabdhii laga waxaynaa ani soomaalida waxaan leeyahay war maxaa u dhaleysan gabdhaha hadii aydan project garayn kare waaya u dhash aabo ugu tah waa inkaar alle kugu ridi gabar ay kuula dhalatay oo hortaada loogu xoogaya mida waxaan rabaa ay sanataradu ay ka dhawaajisay oo ay leedahay hooyadii ayaa waxay tiraahday gabadhii sharafteeda ma keenin karno أنا شرعي بقى وباهنا ولا على يالو يان بيلي سكو شيغي هويا أباي محل ده جواهر بارقبنا إرقا سوحر ربا إنا هم تايدين عدي أنا الله كفصدي أنا هويا دي مزولي جماعة أباي نمزولي جماعة ولا لكي نمزولي جماعة حدا بالله يكفصدي أنا فكت باني هل كاسان تاقنا واحد برتب تكلي دفاعك روا شرعي gabar la kufsaday hooyana male qabiilna male laandheerana maaha waana been horta runta waxay ogaataan dadka la kufsaday tacadiga loo gooyo kulli waa minoritiga xataa al-shabaabka dadka isqarxiya waa minority laandheer ismaba qarxiyaba sababta asaa wax dilaya asagaana wax samaynaya run marka la isku sheego ereyga ciyaalka ma aragtay tiktokga anoo laandheera osaan anoo laandheera osaan ani maanta rabaa inaa inta ka faa'iidaysa laandheera definitionkiisa waa anoo waxa kufsaday inaa lay taaban karin laandheera waxa weeye inaa intaan dad laayo anigoo miskiina maanta anaa 25 intaa dad dilo subxiga lay tooganaya ninka aan la toogan karin oo tuug ah waa ninka laandheeraha ka dhashay oo isagoo 300 oo qof dilay oo ina hebel hebel dhahda dadku dhex jira wax lagu faanana ma aha soomaaliya 31 maraysa as long as haddaa laan dheera tahay adar meeshaana kilin garayn lahayd aan runta la isku sheegay gabadha kufsashada oo somaliland laga ansixiyey reer muqdisho rabaa inaan la hadlo oo puntland laga ansixiyey sababta aan reer muqdisho u diidantay in la ansixiyo oo nin walba minta uga soo qaylinaya isagoo sheekh hebel wata maxay tahay sheekh hebel maalin wallaahi oo billaahi nin aanan ka malaysanayn baa wuxuu leeyahay naagta afka dheer leh ha caawi dadkeedii oo ka hadlaysa waxay ka hadlaysaa maxaa la dhahaa sinaanta dumarka iyo waxa ora aniga diin islaam qur'aana lay baray qabri laba mitri aa galaya kulli nafsi daaqtaba inaa waxaan aaminsanaa mowdka dhadhaminayo cid aan damina kitaab uga ahay ma jiro horta gabadhii kitaab nin u hoos galaysa iyada qusaysaa aniga nin aan wada nin la dhaho hebel oo aan kitaab ku hoos galay anba islaam baana diintaana waa aqaanaa middeeda kale uma baahnin markhaanti waxa ka wasiirad khadiijo inaan safaaradda ingiriiska aan ku niri caawin ugama baahnin annaga ma u baahnin annaga caawin waxa u baahannahay keliya in intii kitaabka laba qofoo yaqaana axkaamta garanaya nin sharci yaqaana baarlamaanka intii la fadhiisto maxay diintu ka qabtaa gabar la kufsaday keliya baana u qabnaa cunug yar oo saqiir ah oo aan hadli karin oo la gugubay oo la dilayo maxay diintu ka qabtaa annaga lahaalo intaasaan rabnaa ninka norway fadhiya iyo ninka ingiriiska jooga iyo midka jooga kanada oo intuu qol soo baxayay hebelkii soo hadlaba rabo inuu annaga nacaburiyo baasaboorada xunxunka oo haysataan alayda ka qaadaya wallaahi wallaahi baydaan iiga soo hanjabayn banaanka gudoomiye ku-xigeenkii hore ee dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka banaadir cali cabdi wardheere cali yare ayaa xilka ku wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee xilkaasi uu u magacaabay madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud cali yare cali ayaa sheegay in kalsooni ay ka waayeen madaxweyne xasan waxa uu sidoo kale sheegay in uu wareejiyey xil aan jirin oo feeg ah
isagoo sheegay in kursigan dhanka amniga u qaabilsan maamulka gobolka Banaadir uusan awood lahayn. Cali Yare ayaa sidoo kale sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku qaldanayn inuu xilka ka qaado isagoo ku faanay in wali uu daacad u yahay farmaajo waxana xubnaha cusub uu kula dardaarmay inay daacad u noqdaan madaxweynaha kalsoonida siiyay ee soo magacaabay Cali Yare Cali ayaa aad u amaanay gudoomiyaha lagu bedelay oo sida uu sheegay aad u yaqaano shaqada loo soo magacaabay wuxuuna kula dardaarmay in dadka reer Muqdisho uu dhaxal uga tago guud ahaan daawadayaal intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doono muuqaalo kale waxaanu iminka idin kaga tagaynaa sidaas iyo نبت قليو